haddana ka wareysanaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadii Carlotnet galbeedka City ee u dhaxaysay Soomaalida iyo canfarta. Sidoo kale waxaan eegaynaa balmaalmihii ugu dambeeyey ee sidii ay wax u socdeen diyaargarowga ee canfarta dhankeeda ka socda oo la sheegay in ay is-aruursanayaan oo ay doonayaan mar kale bal inay weeraro ku qaadaan ee deegaanadii Soomaalida. Waxaan sidoo kale eegaynaa bal xaaladda deegaanadii ee horey loogu dagaalamay ee galbeedka gobolka City, iyo sidoo kale xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka qaxay ee deegaanadii lagu dagaalamay. Dr. Maxamed Aafici, aad baan kugu soo dhoweynayaa ku soo dhowow barnaamijka. Ugu horreyn, waxaan doonayaa bal in aad xog kooban ama faahfaahsan aad naga siiso xaaladdu hadda sida ay tahay. Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Xaaladdu hadda wax dagaala oo hadda ahaan socda ma jiro labada dhanba, laakiin waxaad arkaysaa canfartii oo diyaargalow adag wado oo meel kastaba hob culus soo dhigatay, ciidamo badan ku soo dhoobtay hareeraha magaalooyinkii lagu dagaalamay ee Akra ahaa, Garba Ciise iyo Cadeyti, aagoogii oo ka dheereyn oo u muuqda ayaad arkaysaa canfartii oo dhan kastaba iskaga imatay oo ciinayn waxay lahayd oo dhan halkaas uu keentay hubba. Waa tahay bal waxaad ka warantaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Cadeyto, Candhuufo iyo Garba Ciise yaa hadda si rasmi ah gacanta ugu haya? Hadda haddii aan ka horeeyo, magaalada Cadeyti waa magaaladii ay ku hasuuqday shacabka. Hadda magaalada shacabka intii dhimatxumaayeen intii noolayd dibadday ka joogtaa, militarigaana gacanta ku hayo, iyaduna canfartiina xaggii webiga qarkeegay joogtaa, shacabkiina bannaankii magaalada ka sokeysay ayuu joogaa, iyada oo xaaladda shacabku xoog u daran tahay. Magaaladiina looti guryahoogii intii la goymaahna intii caadigiina inay dib ugu laabmaan, militarigii ayaa u diiday iyo ciidamadii federaal booliska oo iskaashanayo ayaa magaalada gebigeega gacanta ku hayo square ka hayo. Magaalada kale Candhuufo shacabku iyadu way joogaan, way degan yihiin. Magaalada kale Garba Ciisena wax shacabo oo yadna jooga ma jiro, waxaana degan waxaana jooga militarigii iyo ciidankii Soomaalida oo iskaashanaya ayaa degan. Wax ciidan maahayna wax shacabo jooga taa ma jiro, canfartuna qarkaashay ka joogtaa, waxaana kale dhex joogo ciidankii militariga. Kor markaad socotid ilaa tareena markaad gaadhidna shacabku way kasoo baxen, canfar unbaa joogto oo iyadna hub soo dhigatay, laakiin wax ciidan oo joogo ama militari ama keennaba ma jiro. Waa tahay bal waxaad ka warantaa dadka iyagu Soomaaliyeed ka barakacay ama laga soo bixiyey militarigu qaarkood ay kasoo bixiyeen meelaha qaar noloshooda iyo xaaladooda sida ay tahay, maadaama aan ognahay hadda in lagu jiro xilli kulul, haddana bishii barakaysnayd ee Rabadlaanka qeybaheedii hore lagu jiro. Waad mahadsantahay walaal. Waxaa horta jirto xaaladda maanta ka jirto waxa weeyaan waxaas kugu biiray shacabkaas abaar, colaad, barakac iyo bishii Rabadaan oon ku jirno oo dee iyadu waajiba. Hadda xaaladda shacabku ay ku jiraan waa xaalad xoog u adag weeyaan. Dadkii oo meel hadday shiraac ay ka hargalaan cadceeda ama ay ka harsadaan, loo diidan yahoo deegaamiin cusub baad samaynaysay laga leeyahay. Dadkii oo maxaan ku dhada hadday guryahooga ama hoygoogii ay ka harsan lahayeen cadceeda ay ku noqon lahaayeen, loo diidan yahay. Dadkii oon biyo haysan oo wax biyo aan jirin oo ceelkay ka cabbi lahaayeen waa ceelkay afartu haysato ay magaalada Candhuufo iyo Cadeytiba ceelkalaati ka wada cabbi jireen. Ceelkaana waa ceelkay canfartu dul degantahay weeyaan, oo dadkii wax biyaan haysan, cuntaan haysan, hoy ay ka galaan cadceeda haysan, abaara xoolahoogii iyo dadkoogiiba hoy loo burburiyey. Wallaahi waxaan ku leeyahay dhib adag baa ka jirto, oo xaalad markaad aragtid aad si kale noqonay sidoo qofkii arka uu ku qiroonay ayaa ka jirta aagaas ay ugu xumaato Cadeyti, magaalada Cadeyta ugu xumaatee. Waa tahay away dowladdii iyo ma jiraan ilaa hadda wax gargaaraha oo shacabkaasi loo fidiyey? Wax gargaara oo shacabka loo fidiyey waxaa jiro cunno, odo, bariis la geeyey iyo
wax wixii cuntaa waa la geeyey oo dowladdu laakiin wax kale umay geyn. Waxaa ugu daran biyo, biyihii baa la gaarsiinay dee ummad Ilaahay oo soo qaxday oo ceelna jirin booyadna looguma dhaabin karayo moogta, waa biyo la-aan xabad ugu sii daran. Cunno dowladdu waa ugeysay laakiin biyo iyo hoy baa ugu daran, biyihii iyo hoygii harsanayeen baa ugu daran. Hadda banaanka iska fadhiyaanba banaankii meeshuna waa ban weeyaan, labada magaali cunto fiicadeed inta udhaxaysa waa ban weeyaan, bankiiba banaankii cadaa iska fadhiyaan. Tira ahaan dadkaasi qiyaastooda maxaad nooga sheegi kartaa? Xoog u fara badan yihiin dadkaasi, waa dad, waa magaalo dhan oo magaalada cadeyti waa magaalo xoog u weyn weeyaan, oo waxaan ku dhahdaa ay ku nool yihiin malaha 7,000 kor u dhaafay, 7,000 oo qoys dad kor u dhaafay baa ku nool, intii dhimata maana intii kaloo dhanba dee halkaasay joogaan. Waa tahay bal ka waran sida aad sheegtay, canfartu diyaargarow xooggan ayay ku jiraan oo meelaha qaar hub ayay soo dhigayaan. Dhanka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka, iyaga ka waran xaggooda sida uu ay wax u jiraan? Wallaahi waxay u muuqataa labada dhanba diyaargarowgu ka jiraa. Dhankeena ciidankeennuna in badan baa la qaaday oo maxaan ku dhahdaa iyagoon war iska hayn ay kusoo dhufatay canfartu. Maanta lagama yaabo laakiin inay sidii oo kale ay gaado, ay mar labaad ay gaado ay kusoo dhufato, iyadana diyaar baa leeyahay shacabkii iyo maleeshtii iyo ciidamadii gaarka gebi iyagoo isku duuban dhankaas, meelkaasiba diyaar bay ka yihiin. Midda kale canfartu xaggan tareena magaalada la yidhaahdo oo xadiifa 17 kilomitr u jirto, iyada halkaas shacabkiina ay kasoo barakiceen oo cabsi awgeed ba uga soo barakiceen, wax ciidan oo halkaa u dhow ma jiro. Laakiin garba ciise wixii saan uga soo hoseeyo gaarsi ciidan xooggan oo Soomaaliya way joogaan oo iyo shacab bay isu jeeda iska difaaci karaya hadday soo weeraraan. Waa tahay ma is aragteen ama ma la kulantay saraakiishii iyo ciidamadii dagaalka uu dhexmara maalmihii dhaweyta canfarta? Maxayse xogaho ay kula wadaageen? Haa, ilaa haddadanba qaar baa ila jooga ciidamadii ku dagaalamay aagaas qaar ka mid a, xogta aan ku siinayo oo kaloo ma ila wadaagin. Haddana insha allah ilaa haddana way difaacayaan shacabka ilaa intay ka dhimanayaan. Waa tahay iyo waxaad ka warantaa militariga ee halkaasi ku sugan door noocee ayay ciyaarayaan? Mar door la isdhihi karo ay dhexdhexaad bay ka yihiin hawshan oo way kala celinayaan dadkii iyo maaragtay ciidamadii, mise dhinac bay u xaglinayaan baa la isdhihi karaa oo dhexdhexaad ma ahan ciidanka militarigu? May ciidanka militarigu caadi bay ula safan yihiin, wax dhexdhexaada oo ka muuqdo oon arki karnaa ma jirto, waayo dadkii oo